Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo isugu yeertay hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi maamulka Jubbaland. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka ayaa inta uu soconayo waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha bini'aadnimo ee ka jira deegaanada qaar ee ka tirsan maamulkaasi Jubbaland, iyo sidii wada shaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen Wasaaradda Gargaarka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Jubbaland, Faarax Mukhtar Daa'uud, ayaa sheegay in hay'adaha ay kala dadaaleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha horyaalka wasaaradda iyo hay'adaha samafalka ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaa inoo qabsoomay kulankeenii coordination meetingka ee labaad ee bilaha ahaa caadiyan u dhexeyn jiray Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas oo ujeedkiisu ahaa is-xogwareysi iyo kala warqaadasho si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo dardargelinta howlaha shaqa ee u yaallo wasaaradda iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Gunaanadkii kulanka wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul annaga oo ka jawaabnay ama xalinay tabashooyinkii hore u soo jeediyeen dhammaan hay'adaha. سهر ودني ورباهن تسيتي